أرتوب أحبرشة مهلشين وأحبرشة الآن كلها ناقة أنت وأحبرشة وينو ونوقة بنيو عيال الآن تو وأحبرشة دي ما قد عفي ما وأحبرشة الآن نقول شو عم وأحبرنين هل كاني وديجان كم قال عقال أو هوس تقدق ماذا الله بدأ قبل كجبيلي وحمان تبوق ضي برصاب كقبل كجبيلي عبد القني محمود جيره واي وهليان ماير كم قال ذي جبيلي حلي بان ذا كلها ديجان كا كواسي أو ديجان كني ما قال عقال كدق حديجي دكسي وأحبرشة كاسيو أي بلشة ديجان كو أي باهي وينو قبين دكسي كني وأحبرشة قيب كا مشاريع آخر مرينات دولت هوسه دگمد گبیلی ایو قرشیسی وحبرشده ایا وحال کاسی و گهرین که هدلای قار کمیدا بلشده دیگان کاسی کواسی و سرد وی دوکسیگانی وحبرشوی من تال کاسی لگرده گهدگی این ادبانی دکم هد علی نسکل فناو که انت وحبرشوی نو نو قب نیو عیال آنت وحبرشده مگر دافی ما وحبرش الان نگود شو آم وحبرنین مرکه الحمد لله ادبان وفر احنا معنتی لانو یو نیو حلکیری اسکول ادبان وفر احنا ما یری دگیه گربان تازه با سیدا دسکل حل سرتن نوغو تيمادين اد نوغو دغخ دغتين واخ برشدا عرورتا او مخدنا قنا دغخ دغا ما تا نو دغخ دغيان اسكولكا لبا غلاس يو افسكا و الحمد لله رب العالمين هلكنا كو هلو اسكول نو دغخ دغو سوتو ارتو واخ برشه ما هلي جيرين واخ برشلان dina akare bara saabka gobolka gabeel abdulqani mahamud jiire gudoomiyaha golaha deegaanka xidibaana ka tirsan golahaasi iyo maamulka degmada alay baday ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxana ay ka warameen muhiimada uu dugsigani u leeyahay bulshada deegaanka magaalada ciigaal ee hoostaga degmada alay baday een baahi weyn baad u qabteen saad sheegteen baahidiniina waxaan uga mahadcelinaynaa golaha deegaanka ee degmada gabeel oo maayirka hoggaaminayo inay si toos ah uga soo jawaabeen adagax dhigeen way ku mahadsiin mar ahaan gobol ahaan bayna caawiyeen مرهان دگمهان علی بدهان بین عویان. ایان قرشین سنت خن و گیران افر دکسیم و آخامید دکسیم وی کاسی. این لاست میوسکلو ای خامید های کن مگر ایگان. بنا عکل وح خامید های مشارعها ای دولت دوستی گیبل ک عاون است دگمی ک کورک. ایلا صدح مشروع سنت خن و ک عاون دگم دار علی بده بیمیت ک تای. وح خامید های مشارع علی بکن یلا ویلا عتنان قرشین یه هر مرند. سنت خن و نخونه یه مشروع یه تدابات. aan fulino inta lagu guda jiray sanadka ee ka go'an deegan hal maanta farxaday ino tahay in dhagax dhiga magaalada ciigaal ee degmada Alleefada ka tooda degmada Alleefada ka mid ah ee gobolka Gabeel maanta in dhagax dhigi iyo ya dhismihii maanta wala socdaan waxay ino tahay farxad weyn ka golahan aan isla garanay inaanu miisaanadii 2022 ku darno farxad bay ino tahay inuu dhagax dhigeegina maanta aan halkan u joogno iyadoo bilownaha hawshu bilaabmayso doonta hadii la ee golaha deegaanka ee cusub oo miisaaniyadu horeysay ay golaha deegaanka asxiin ay iskuulkani ku jira iskuulkana ka kooban laba fasal iyo xafiis runtii baahida waxbarasho ee deegaankan ugu weyn ka taraya maanta dawladda hoose degmada Gabeel ay ka fulinayso mashruuc kamid ah mashaariicda 2022 ee qorshihii ay dooreen golaha deegaanka ee cusub ana ugu dareen iskuul aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya een dawladda hoose ee gobolka Gabeel ee baaqan ka soo jawaabtay ee dadkan qaratay inay wax bartaan aan u mahadnaqaynaa maxay dawladda hoose ee degmada Gabeel oo ka soo jawaabtay baaqii kulli ay shacabku tirsadeen oo ahayd in iskuul loo dhiso Sakariye Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabeel